munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaagsiimay islamarkaana lagu abaalmarinayay dhallinyaradii orodka gaaban ka qayb gashay kuwa uu kala garay kaalmaha koowaad labaad iyo weliba saddexaad waxaana munaasabada soo abaabulay wasaaradda ciyaaraha dalka iyo weliba maamulka gobolka banaadir iyadoo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ku socday aqalka sare fanaaniin iyo weliba mas-uuliyiin kale guddoomiyaha gobolka banaadir anaduqo magaalada muqdisho cabdiraxmaan cumar cusmaan injineer yariiso wasiirka ciyaaraha dalka maama khadiija maxamed diiriye iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka hadlay madasha quruxda badneyd ayaa waxa ay sheegeen in isboortigu yahay isdhexgalka bulshada ayna ka go'an tahay sidii ay u horumarin lahaayeen isboortiga si dhallinyarada soomaaliyeed ay ula babac dhigaan adduunka intiisa kale waxaan ku salaamayaa mansabka oo meeshan ku fadhiyo caawa farxad weyn ayay noo tahay annagoo dhan waxaan meeshaan isugu nimid inaan dhiirogelino dhallinyaradii tartanka orodka gaaban ka qayb galay kuwii guuleystay iyo dhammaan kuwii ka qayb galayba waxaa aad iyo aad in loo xus u baahan oo maaragtaye aan la dabooli karin wasaaradda isboortiska iyo gobolka banaadir shaqada aadka muhiim ku ah ee isboortiga ee dhallinyarada soomaaliyeed ay u baahan yihiin ay u hayaan anigu iskareed baan ahaa marka habeenkaan iska hor imaanayno anigi wariiri habeenka hore maan seexan jirin waxaan dheeli jirna cayaan liyada baalaalboora marka aad baan ugu faraxsanahay cayaaruhu waa nolosha ka mid hees waxaa iga ohiisiiye haddaayto ay fanaaniintu qaadayeen oo ah allow nabad waxa weeye waxaan aada ugu faraxsanahay fanaaniinta yaryar ee quruxda badan ee sida fiican u heesaysay nabaddu waa furaha nolosha haddaan nabad jirin maxaa jira beer ma falan kartid iskool ma dhigan kartid guri ma quruxsan kartid hawsha aad wadaan waa idinku garab taagannahay waxaan rajaynayaa in shacabka soomaaliyeed meel walbuu joogo dalka gudihiisa iyo dibaddiisana ay maalinta jimcaha u riyaaqeen wixi dhacaynayeed runtii wax aad iyo aad u weyn in 1500 oo dhallinyaro soomaaliyeeda inay ka qayb qaataan tartanka mini maratonka wax weyn ayay ahayd intaas ka sokow umar wasiir waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo bahda warbaahinta oo runtii si hagar la-aana uga wada qayb qaatay barnaamijkaas isagaa hirgelintiisa iyo fulintiisaba islamarkaana gaarsiiyey caalamka iyo gudahaba sida magaalada muqdisho iyo caasimadda dalkaba horumar ugu tallaabsanayso sida dhallinyaradeedu ay mar walba u garab taagan yihiin nabad iyo nolol sida ay shacabku isugu tashteen ha noqoto barnaamijyada isxilqaan iyo ha noqoto barnaamijyada isboortigaba intaas abaalmarinteeda iyo wanaageedana waxaa iska leh bahda warbaahinta oon hubo biladaha aad caawa bixin doonto wasiir inay ku jiri doonaan dib u noqdo waxaan rabaa inaan horta marka hore sheego aniga wasaaraddan xilkeeda marka aan qabanayo waa markii labaad sidaasba ayaan u xusuusnahay una ogahay munaasabadaha ay sida gaarka ah loogu xuso hadday tahay munaasabadda maanta hadday tahay maalinta dhallinyarada 15 May dhallinyarada soomaaliyeed iyo hadday tahay 12 August maalinta dhallinyarada adduunka marka maalmo munaasabado ay gaara u leedahay ayay ka mid ahayd runtii waxaan xilka wasaaradda waqtigan xukuumadda ra-iisul wasaare dhanka kale dhallinyaradii ku guuleysatay orodada gaaban ee muqdisho lagu qabtay oo dareenkooda cabbiray ayaa waxa ay sheegeen inay haystaan dhiirigelin badan ayna ku hanwan yihiin in soomaaliya ay usoo hoyeen maalmaxi magacaygu waa marin maxmuuse ka tirsanaadiga imaan hospital waxaan ahay gabar qaran ah waxaan ordaaye maalintii jimcahii 6 April oo ku beegnees maalinta sabtida ah waxaan orodnay iyadoo yacni jimcadoo kaleentay dadka dhan fasax waaye maalintaas la oroday waxaa la ordaa gabdho iyo wiilal maasha allah waxaa naqday gabadhii ugu horeysa kaalinta koowaad ka gashay 6 April tartankii la qabanayay maalintii aadaan ugu faraxsanahay maanta gobol caawa gobolka banaadir joognaa oo lagu bixinayo abaalmarintii yacni qofkii ku guuleystay aadaan ugu faraxsanahay inaan naqday gabadhii koowaad gasho abaalmarinteeda qaadayga ka tirsan okay tartanka kaalinta ka gashay kaalinta labaadaa ka galay okay mar haddii aad guulaysay kaalinta koowaad aad kaalinta labaad haleeshay misdhihiisa kaalinta labaad aad gelaysaa waayo waa isdhahay waayo waxaa la ordaya waa gabdho soomaaliyeed waayo anii 2 maraa qaran baxay maasha allah marka dad oo ajaanib iga ahaa la soo tartamay marka dad soomaali ee waxba ma iga dhibeen inaan labaad kasoo galayna niyaddeedu way ku jirtay kaalinta saddexaad aan ka galay ee gabdhaha
dareenkaaga sidee soo yahay Masha Allah dareenkii uu wanaagsan yahay waxa way steelkeyga labaad waa skillkeyga labaad waa ani waxaan kamid ahay ardayda ka qalin jabisan 2018 ka jaamacada marka waxa kale oo hobigay labaadna waxa way inaan ordo oo kamid ah ciyaarta olympicada ee qaranka guulo wax koola marka aynu dib u malacsano heerka ee Soomaalidu ka taagan tahay ciyaaraha orodada waxaa jira ciyaariyano u dhashay Soomaaliya balse haysta dhalashada wadamo kale sida Mo Farax oo asal ahaan ka soo jeeda haystana baasaboor British ah kaa ku guuleystay abaalmarin waliba oo lagu bixiyay tartanka orodada waxayna arintan ay ka dhigan tahay in Soomaaliya iyo horumar ballaaran ka sameeyeen ciyaaraha dalka Cabdullaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani Star TV Muqdisho